intaan kaga baxo qodob kale oo muhiim walaalaya qodob kale oo muhiimaan idin sheegaya hubka dhigista magaalada Muqdisho waa noocee maxaa looga gol leeyahay hubka dhigista magaalada Muqdisho maxaase ka horeysa in hub la dhigo maxaa ka horeysa sideebaase loo dhigaa hubka ma qori baa qori laga horgeeya oo qabiil baa qabiil laga horgeeya mise qofku waa inuu ogolaadaa dowladnimadii iyo ciidannimadii qodobkaana aan dul istaaga marka haddii hub la dhigayo waxa ka horeysa amni baa ka horeeya qofku hantidiisa iyo naftiisa iyo maalkiisu marka uu nabad helo ayuu dee aaminayaa markaa dowladdii aaminayaa hubkii wareejinaya laakiin qof aan amni haysan oon xasilooni haysan dad aan dib heshiisiin loo samayn sideebaa hub looga qaadaya marka hore waxa ka horeysa beelaha koonfurta dega in la heshiisiiyo marka beelaha la heshiisiiyo dabeetana iyagu waxay raalli ka yihiin miiska lasoo dhigo oday dhaqameedyadooda loo yeedho iyadoo aan qori qori laga horgeyn oday dhaqameedyadooda loo yeedho oday dhaqameedyadooda marka loo yeedho siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadka matala dabeedna nin walba beeshiisii ha keeno iyagoo dowlad iyo amni haysta ha keeno iyagoo raalli ka ah shuruud ha la kala saxiixdo hubkooda iyo naftooda iyo maalkooda meel ay ku aaminaan ha loo sheego maaha qasab markaa nin walba suldaan wal iyo oday dhaqameed wal iyo siyaasi walba qabiilkiisii iyo beeshiisii hubkaa ka soo ururiyo dabeedna ay idhaahdo waa kan hubkii beeshayda ciidankoodiina waa kan walaalayaalow nabad baanu rabnaa dowladnimaanu rabnaa qolooyinkii kalena ha laga soo ururiyo beelaha koonfurta dego oo dhan marka ay miiska soo wada saaraan iyadoon cidna la qasbin nin walbana surdaankiisi iyo siyaasigiisii keenay miiska ah la wada fadhiisto waar maxaynoo arrina dabeedna ha laga xaalo kadibna sidaa ha lagu ururiyo hubka laakiin eesh macquul kilka shanaad baan ciidan ka keensanayaa ogaadeena garow waan ciidan ma jeerteena daarooda ka keensanaya buu hoodlaan ka soo qorayaa dhulbahante ma reexaan baan ciidan ka soo qoraya dabeedna Muqdishaan imanayaayo qori caaradii baan doonayaa inaan kaga qaado wallaahi haddii ay yeelaan oo billaahi hadday yeelaan beelaha Muqdisho dega waa naaga weeye ha isku dhigaan ha la kufsada eesh macquul sidee qabiil qabiil hub awood ugu qabsan karaa taasi waxa weeye waa awood aan kugu qabsado oo wallaahiya waa awood aan kugu qabsada weeye nimanka hubka ururinaya waayo waa daarood buu hoodlaan laga keenay Puntland baa laga keenay Burcadbadeedland waxaa laga keenay kilka shanaad Kismaayaa laga keenay maaha dowlad maaha beelo Soomaaliyeedna maaha qabiil baa dowlad sheeganaya oo raba dad inay hubkoodii iyo hantidoodii iyo deegaanadoodii ay ku dhacaan eesh macquul waayahay waaye qabiilkaagii baad u yeedhatay daarood baad iskugu habar wacday dabeedna nin deegaankiisii jooga oon amni haysan oo al-shabaab joogto oo maalin walba la qarxinayo oo cid uu naftiisii ku aamino garan la oo hantidiis ayaad qori ula tagtay qori baad qori ka horgeysay dee ma wanaag baad soo wataa waa aynu isdilna weeye wixii soomaali ku baaba'day cabdilaahi yuusuf baa sheekadaas sameeyey oo al-shabaab ay ka dhalatay al-shabaab maxay ka dhalatay cabdilaahi yuusuf markuu ciidamada maraykanka iyo itoobiyaanka keenay ee uu yidhi awood baan ku muquuninayaa awood baan hubka kaga qaadayaa ayaa kooxahan maxaakiintii iyo qoladan kale ee wax qarxisa ay abuurantay maxay ku abuurantay nin deegaankiisii jooga oo naftiisi iyo maalkiisii badbaadinaya oo nabad haysan ayaad u timid oo leed awood baan wax kaga qaadaya warseed awood wax kaga qaataa wallaahi billaahi tallaahi tallaabada ay maanta qaadeen waa tii Soomaali ku baaba'day waa tii Cabdillaahi Yuusuf dadka ku xasuuqay waa tii maanta koonfurta Soomaaliya xaaladda ugu jirta weey war ma qasbi kartid ninka deegaankiisii jooga qorigiisa haysta amni ma haysid heshiisiin maad samayn adigu mas-uul kama tihid dowladaha Puntland maad ka bilaabin Kismaayo kamaad bilaabin
ciidan daarooda intaad muqdisho keentay baa tiri awood baan kaga qaadaya dee waa yahay kaga qaado hadday kaa ogolaadaan weliba kufsaan hadday kaa ogolaadaan iyagu weliba kufsaan ku leeyahay kufso hadday kaa ogolaadaan waxaan walaale idin sheegayaa oon ka hadlayaa beelaha muqdisho tega arrintaa yaanay ogolaanin horeun idinku sheegay arrin macquula maaha wax caqliga saliimkii qaadan kara maaha wax ummadda soomaaliyeed u cuntamaya maaha waxa weeye amni ma haysataan kalsooni ma haysataan muqdisho oo keliya dowlad maaha waxa weeye waxay ahayd xasan sheekh maxamuud markii uu ciidanka dhisayey dee wixii diiday waxay ahaayeen burcadbadeedland puntland iyo waxay ahayd jubbaland bay ahayd ee yidhi 4-6 saacadood gudahood kaga tag meesha maxay u diidayeen maxay maanta u aamineenay wuxoodiiba muqdisho u keenay ايش معقول وحوي حسن الشيخ محمود وحو كبلاباي تولكيبو كبلاب هويو كبلاب هو كاينو كوروريو فرماجه ما هينا مقدشه كبلابه وحي الحارماجه انو كبلابه غرو وينو كبلابه او كبلابه كسمايه لبدا مركو حبكا كسو وروريو اسوغو ان ددك قسبين حمر انتو كانو اي هيد و انو يراهده بيلها مقدشينتو عقاشوده اي سياسيتوده لا تشدو inu raabay hay warwa kan hubkii tolkay aan ka soo ururiyay gacantaydaanu ku jira dowladnimay doonayaan war hawiyo idinkuna walaalayaal maxaynu yeelaa dowladnimaynu rabnaa sideenu amni ku dhisan karna haday diidan iyo haday ogolaadaan baa xaq bay u leeyin marka maseerka ummadu marka iyagu ogolaadaan ayuun baa hubka la laakiin maxaa ka horeeyo hubka maxaa ka horeeya hubka la ururinayo maxaa ka horeey amni baa ka horeeyate haddaanad amni bahayn maxaad ummadda aad naftooda ku badbaadinaysaa wasiirkii yaraa ayaa dhintay maalin walba nin baa la dilayaa maalin walba hooyo soomaaliyeed baa la qarxinayaa maalin walba amniba ma haysido awooddaaduba ami soomna ma dhaafsisnee sidee bay kugu aaminaa tusaalaan ku siinaya soomaalilan markii hubka laga dhigayay deynta SNM awood sheegatay awdal may tegin oo may odhan haddaad hubka keeni weydaan qasab baa la idinkaga qaadaya gobollada barigana may odhan reer sheekh saxaaq gudaheegana may odhan maxamed xaaji ibraan cigaal allah u naxariistee 4-7 sano ayaa la waday wacyigelinta 2 sano ayaa wacyigelinta la waday jabhadii SNM waxay tiri maxaanu idinku aaminaa daryeelka iyaga iyo xuquuqda iyadii baan u baahanahay waxaan idiin ballan qaadaynaa baa la idiin qaramaynayo mushaarkiinana la idiin qorayo aan la idiin khiyaamayn markii muddo 2 sano la waday ayaa jabhad kasta ilaa waa tii jabhada ka dilacay Soomaaliland jabhad kasta iyadoo aan la qasbin isagoo suldaankiisii iyo guddoomiyihii mas-uulka ka ahaa uu wado ayay stadionka ku soo ururiyeen nin waliba wuxuu dhawaa kan hubkii laakiin damaanad baan rabaa xuquuq baan rabaa amni baan rabaa maxaa ka horeeyay markaa in SNM iyo beelihii kale ee awdal iyo bariga degana ay hubka keenaan maxaa ka horeeyay nabad baa ka horeysay nabad ayaa ka horeysay nabaddii baa laga shaqeeyey beelihii baa la walaaleeyey gacmaha la isqabsaday dabeetana waxa la soo ururiyey guurtidii baa la dhisay guurtidii marka la dhisay oday dhaqameedyadii oo dhan baa la isugu yeeray waa laga tashaday burca lagu tashaday Soomaaliland baa lagaga dhawaaqay kadibna Boorama la tagay dawladdii Maxamed Xaaj Ibraan Ciigaal baa lagu dhisay iyadoo dadku raali ka yihiin oo cid qasbisaana jirin shacabkay maseerkeeda ka timid dadkii baa la tashaday amnigii iyo walaalnimadii iyo dib u heshiisiintii markay dhacday ayaa la yiri maxaynu sameynaa ciidan baynu u baahanahay dee ciidankeena hubka aynu ka dhigno dee sidee looga dhigayaa dee waxa looga dhigayaa qof waliba dee ha keeno hubkiiyo nin walba waxa loo diray suldaankiisi nin walba oday dhaqameedkiisi baa loo diray oday dhaqameedkiisii oo dee laga saxeexayna wax dhacayaana jirin dee nin walba oday dhaqameedkiisii si sharaf leh ayuu ku keenay sidii baa hubkii ugu awoodda badnaa hubka gacantiisii oo dhan waxay gashay SNM baa u gashay dee hubkii ugu badnaa ee afweyne laga SNM baa gacanta ku hayay hubkii la xad ka lahaa iyadoo nin la qasbeen baa nin walba gacanta
أي أسوق اللي ين حكومتي سيدي بعيدا كيلو كل سنة مشار كودي لو قرأ سومالي لأن كل سنة لكن أديكون أبني هين أن نبذ هين أو شعب كي مقتشر دمنا يا أو أنا عيد سكو أمني يا أنا تشرين أو ولي بك هاك ترى أنا نمن دارو ده قرو ويو بو هادلا يو كسور صدي كل خشنادي يو كسمايو أو دارو دونا أنت قري هذا تني قري ستة واحد ترى هذا قري قديك ده توكاية ليس كان ناسا ليس كان ناقة توكاية ولا ليال أنت بلا مقدشة وحنوشي جيا هاو قلانينا هراني دين كوشي جي ده كان الدولة واحد السيان دولة دي أفويني سوع علينا يا شيء كده دون واحد كلام هذا دول بلارسي يا أود أنا لهين بيربان يجو أو قال هذا يو عيد ما دش شيء يا ديك سنة يا لابا ميد باني دين كلا تلينا يا وحن دين كلا تلينا يا كو حتى قال منا هدي أدى قال أنتان بلاها مقدشو سيدي عبد الله يوسف باليدين قليا أرجع حس على دين كشام بدينا يا وات الله ربو واتني مكلا يدين الله ربو حتى قال منا أدون كو صوب عندي جو حشرة هدي أدى قال أنتان خطر بيدن خطا يتقال كاسي وانا سيدا للربو اي هدى ايادو اوان بارلمان كا ايو اقل كان سريل الشيخ ايان لغان سيحن كونفرطة صوماليا وسيران سيحيي وسيرميان سيحن كرا وان قولها لصومار ايان لغتشدا كو هدى قال لمنا لبا ميد نقضة هم ميدوبة ايدوكو ميدوبة بيلا هدى قشبه ايلا دهو سيح مقدشو در هوية بنا در سدح دي ناس مدوبة بنادر تدك بنادر كالليراء يا هوية يا در مدوبة قلو ينكاك لديقر يملي فلي يتشرير ويني يرحم ويني يقوى الدمر واناقو كالوي كل باوحي اوود لهم بيوها يسا كوا هسكوها اللينينا ولا سمرون ولا دولبان هسكوها اللينينا كوا ولا سمرون ولا دولبان تاه وحن دي كالتر دارما يا هسكوها اللينينا دبر كيدين كالتوغن يان ويدين عذابيا وانا وأن حنا للربا ده كمينات رتجان ليدوكو كعيو وبرنا الشباب ليدوكو شاقو برنا مينار رتجان ليدوكو كعيو بلا جبوية ولا سمران ولا دقري مليفلة ولا شريروين ولا هيسكوها اللينينا هيسكوها اللينينا كواسوان ناقو وحقه ده مرد عصدا كل بتي قبستهم بيجو رحلية كواس الرقمة هيسكوها اللينينا وأنا labo jiilay ala wacalo shido shaqeystayaal naf male waxay halka mariyaan uun bay ka shaqeeyaan waxaan idii sheegayaa hadaa doonaysaan inaad ka guuleysataa beelaha muqdisho tagaa dadka dir leeyda diro dhan biyamaal sure qubays garre waxa soo dhan iyo dadka banaadiriga leeyda iyo hawiyaha hamidoodo muqdisho hamidoodo mudug hamidoodo balad weyn hamidoodo shabeelada oo salaamidooba idu kumid noqda arintina xaliya idu koomida oon dagaalamayn miiska soo fariista ummadii caalamka u soo bandhiga waxa xarmaad jawada wax macquul ah inaan ahayn dabeedna deegaanadina nabadaysta al shabaab waa iska celin kartaa cid kasta waa iska celin kartaa dhulkiina waa nabadaysan kartaa war ila garowey iyo boosaasay iyo kismaayad qabsan kartaa oo wallahi ood buufin kartaan ood kuwan ku celin kartaan ma taqaana Ismaaciil Shabarti Yemen baad ku celin kartaan laakiin hadii aad tafaraaruqdaan waa halka laydi ka soo galayo wey waa halka laydi ka soo galayo anagu waa idin ka naxayna anaga waxaad moodaan inaan cadawgeena nahay anagu cadawgeena ma nahay anagu hadaanu cid ka arsanayno iyo hadii aanu dhibaato idin la doonayno cid maanta naga awood badan ma jirto oo naga hub badan oo naga dhaqaale badan ma jirto qof kastaba halku joogaan ugu tagi karna waad faantaan malaynaya ilaahay darti baan anagu wax ku saamaxnay burbugaanta iyo dacaayadaha faqashta ayaa bombonisa midnimo Soomaaliyeed hadda doonaynana lixdankiina cidina may qasbin maantana cidina qasbi mayso masarka iyo dawladnimadaydu anagu naga go'a walaa kuwa xamar idinku yimid baan anagana matalin walaa nin garoway iyo boosaasi iyo kismaayo joogan midnimo ka hadli karin oo na qasbi karin walaalayaalow midnimada waqtigeedii lama joogo midnimada waqtigeedii lama joogo ee dhiigan qubanaya iyo dadkan iyo hantidan baabaaysa sideed u badbaadisa dadkan qaxoontiga ee dhadhaab ku jira ee Yemen ku silcaya ee meel walba ku balanbalaya sideed u badbaadisa
midnimada muqdishana mas'uul gaari kama saarna faqashtiina dehatay midnimada ka hadlayso lixdankiiba may baabiseen umada Soomaaliyeed marka midnimada meesha ma taalo jabuuti baad kala simantii oo kilka shanaad baad kala simantii oo waxaad kala simantii NFD maxaa xil gaaray idin ka saaray wardakadiina yar ee muqdisho iyo airportka loo soo shaqeeyay dadkiina waa ka ka baxteeyaa dadkiina waa ka qarxaya dadkiina waa ka dhadhaab ku jira saddex sano waxa garow weeye Ismaaciil la siinayo waxa kaaga xaq badan adigoo dhadhaab ugu geeya kiiniyo ugu geeya dadka qaxoontiga ku jira saddex sanaalka ku jira ayaa kaaga qiimo badan war aqli keena war hadii la yiraahdo midnimo laga shaqeynayo waa been ka idin leh waa ka garow iyo boosaaso fadhiya ee maamul goboleedka ku dhawaaqay federaalka keenay ee calamada kala sameystay ee raba dawladda doorooda inuu dhiso way walaalayaal anigu waxaan ka hadlaa waa xaqiiq weeye beelaha hawiye banaadiri dir ayahooda ka tashadaan deegaanadiina cidna marti ha uga noqonina marka hore idinku nabadaysta markaad nabadaysataan ciddii midnimo rabta iyo ciddii wax idinku darsanaysa iyo ciddii ciidan idin keenaysa idinku oon qasbin abaal yaa jarna ugu qabin way idin imani war ma Muqdisho idinku filaan weyday ma Muqdisho ma dekedda Muqdisho iyo airportka idinku filaan waayay war ma Mudug baa idinku filaan weyday war ma Hirshab ma balad weynaa idinku filaan weyday oo laba wabi galaan iimaanka la idinka qaaday Soomaali maxay idinka galay waa war Soomaali waa kala tagtay war anagu haddaanu reer Soomaali laanahay runtaanu idin sheegina mar walbana runtaanu idin sheegna war marka aad deegaanadaada nabadaysato ee aad shicibkaaga badbaadiso ee hooyadaa dhimanaysa aad u hiiliso ee dadka qaxoontiga aad u hiiliso ee deegaanadaada gacanta aad ku qabsato ka hadal midnimada ka hadal ciddii ku soo raacaysa aad oon qasbina ha ku raacdo ciddii ku diidaysana iyaday u taala maxil gaara ka saar war runtaan idin sheegina war hargeysa oo qiiqaysa amba burco qiiqaysa amba berbero qiiqaysa maxaa iga galay boosaaso dadkaygii deegaankaygii baa gubanayay marka hore horta berberaan nabadaynaya hargeysaan nabadaynaya burcaan nabadaynaya gabilay baa nabadaynaya markana anigu ishagaajiyaan istoosiyo sheekh reer sheekh saxaaq ahaan in deegaanadaydii gacanta ku qabsado in dadkaygii mideeyo ciddii walaalnimo iyo midnimo iyo waxay la dhisanaysa markaasaanu wada fadhiisanayna laakiin hooyadaa iyo dhimanaysa hantidaadii iyo gubanaysa deegaankaagii oo qiiqaya intaasoo cadawoo kaa shaqaysanaya marka tiraahdo Soomaali baana midnimaan ka hadlaya miyaanad caqli lahayn waa war anagu runtaanu idin sheegina laxa jeclaa naga kiin haysa Soomaalinimo hadday noqotona dadka reer Soomaaliland dadka Soomaalisani ma jirto midnimo hadday noqotona dadkii calanka idin keenay weeyi war lixdankii gacantiinay ka baxday taladu idinkaana dayacay idinkaa isdayacay hawiyow marka aad faqash doorateen idinkaa isdayacay annagana na dayacay war afweynaa idin xasuuqay oo raggiinnii halyeeyadiinnii googooyey war Cabdillaahi Yuusuf baa idin xasuuqay oo jeneraal Caydiid iyo raggiinnii geesiyaasha ahaa Maraykan u dalbaday oo shacabkiinnii barakiciyey war ina ilaahay xuduudka idinku dilay war waxa Cabdiweli Gaasba gaal kacay daroon sidii adeegs war miyeydaan caqli lahayd oo idan wax fahmay miyeydaan caqli lahayn maxaad nagu la yaabantiin anaga war anagu dantaydii baanu garanay ima iimaaliin sidiina anagu ma iimaaliin barbaraa nagu filan oo wallaahi ah sawmay raadaan hargeysa iyo burca ayaad ku xidantii war wallaahi barbaraa naga badan anaga alxamdulillaah rabbil caalamiin oo dekad istaraatiijiya oo adduunka dekad ka qaalisan aanay jirin barbaraa naga badan oo nagu filan oo wallaahi anagu sidiina ma iimaan lihin ma iimaan lihin barbaraa naga badan oo ku caana maalay oo maanta Soomaaliland oo ictiraafaysan ku dhisanta Soomaaliland aad arkaysaa ee aad ka yaaban tihiin ee waxa soo ciidana leh ee waxa soo doorasho ah xor iyo xalaal gelaysa ee wasiir leh ee baarlamaan leh ee guurti leh ee amni leh berberadaas ku filnaatay oo wallaahi berberaa ku filnaatay haddaad aayihiina ka tashataana idinku oon amisoom u baahan oon Itoobiyaan u baahan oon cadaw kale u baahan wallaahi waxa idinku filnaanaysa Muqdisho idinku filnaanaysa hawiyo
والله مقدشة إذا كبدنس إمي ساك صوبها بقول يلا باتن مليون باك صوبها بقول يلا تكمل الحقي مرا تاني كأود الكسر شقت تجيان عشور كوك درسن إلا بوتشيلها أولي بفقش تراعية إيوه كجرو وكسر شقت تجي إياك كسمة يكسر شقت تجي إياك جارس كسر شقت تجي إياك كل كسنات كسر شقت تجي أنت ساعة عنايا دتك أجنر الدابة كتيران أمي علوما أدوه ما هستان وتان داي قلان حمر ببركع كيهين يمن بيكس العيا إلهي بانكو دار شيء هدي أدك دينا يهر بوتك كعنتكو قبستا أو أد مقدشان بداي ستا أو أد بلد وينان بداي ستا أو شبالد وصنا دباتنا كتيسا والله دتك يدينك أغو سرين تونا صدن كاسنا الصومالي وحي كدقو ويدينا وافق شوي هذا تيجان دي نور تمر كوراح سيلشتان إذا كعد والبك بدن ورا نجا هرجيسية بربران وقفلان الحمد لله ميزانية ديت واحد مرة يسوى صدح بقول يلحد المليون وي ميزانية ديت عيدا كسنة والبا أفر كونه سركال بعد رتشد الله سيا سنة والبا دلني يرتع القراء عيدك عيدك خيال ملاح بقول كم بيكون الدوين أديره عيار عيار بعده ستة waxaanu iimaansanay deegaanadeedii baanu iimaansanay waxaanu iimaansanay dakhligeygii baanu iimaansanay alxamdulillah 360 milyan weey cashuurtaydu barina way noo kordhi doonta alxamdulillah anagu boosaasana ma hungureynayno garowana ma hungureynayno kismaayana ma hungureynayno kil shanaadna hungur maxaa noo geynayti nin walo deegaan liiba deegaankiisu xaq u leeyahay سومالي لانا اني عيد يقال لحج على بدن مجرد احمد محمد محمود سيرانيو عيد يقال لحج على بدن مجرد راشخ اسحاق عيد يقال لحج على بدن مجرد بل نين للي هي ديغان كاغي اياك مقدشه جوغان بغرو جوغا وكاغ لحج على بها وكان بوستبا مخان ودمنيه مخان دلكيغو خريسني مخان هانتيديدي يا نفتيدي يا مالكيغو بابيني مخا ددكيغ لو خسوقي haddii ninka garowo jooga oo barbara ka talinayo amba ka muqdisho jooga oo hargeysa ka talinayo maxaan umada u baabiinay maan isku ogolaada dulmiga sida beelaha digir iyo milifiye jareer weyn yaa noqdo war wax aqliga galaa lagu hadlaaye hadaad hawiyo inuu damir leedihiin war deegaanadina nabadaysta deegaanadina markad nabadaysataanad gacanta ku qabsataan bal eega hadaba waxa dhibaatada meesha jirtay idinka ogaan doona Soomaaliland wanaagiina jacashahay runta idin sheegtaa ayihiina ka tashaday idin tiraahda amisom dawlad idin dhismayso Kenya dawlad idin dhis Ethiopia idin Mareykan idin dhismayo Europe idin dhismayso garow idin dhismayso Kismaayo idin dhismayso war nin walba la xajacladiis iyo amaanadiis isaga xaq u leh walaalayaal ayihiina ka tashada anagana naga daaya dhibaatooyinka xasidnimada haddii aad sidaa ku sii wadaan oo aad faqashta soo noolaysaan oo ma Morgan iyo dadka Cali Samatar aad maalin walba haliye qaran ku tilmaamtaan wallahi ayga waanu idinka waan nagala meeqaam li idan doota ayga waraa inta waraabaha la eriyaan idin eriyay intaanu xeerinaynaa waa islaanimada qalad badan baad naga gashaan Morgan baad maxamar keenteen Cali Samatar baad haliye qaran ku tilmaamteen nikasto dadkeenni dhibaateeyaba aas qaran baad u sameeyneysa maxaan idu ku jeclaana maxaan ku walaalowna faqash dibad soo nooleeyneysa maalin walba waxaan dhibaateeynaa naayaye propaganda meel walba naga caayay saaq laan iyo mirqaan laan iyo maxayda haya al shabaab tahaya shaarkiini buu nagu caayaya cashuurtiini buu nagu caayaya oo nagu dhibaateeynaa war waxaan idin sheegaya haddaad isnadiifin weydaan ood aayihiina ka tashan weydaan ood annagana dhibta naga deen weydaan waanu naqaanaa sidaan u yeelayno annagu waxaanu isku kiin wada raacinaynaa markaanu koonfur Soomaaliya nidaahno dee marka ninkii shalay dhibaateeyaad muqdisho keento dee maad iga duwantay markaad Cali Samatar halyeey qaran ku tilmaamtay aas qaran u sameysay eed muqdisho ku aastay miyaad iga duwantahay dee maxaad ii taraysaa marka maxaad aniga igu la yaabaysaa waxaad adigu garan weydaan anigu gartay dhibaatada maanta koonfur ka jirtaan garanaya cid kalena ma aha waafaqash weey war hadii aan dantaada ku sheego
oo aan ku raado aayahaaga ka tashado miyaa ku qaldamay walaalayaal waxa weeye beelaha muqtishadaga waa dad wanaagsan laakiin waxa ay ka qurmeen oo ay ka dhinteen oo ay ka hoogeen oo maanta dhibaatada ku dhacaysa sabab u ah siyaasiyiintooda iyo suxufiyiintooda ayaa naaga ah naago jaahiliina oo kolba dhinacii loo kaxeeyo uuna siyaasiyiinta hawiye iyo suxufiyiintooda ayaa dad dhintay oo liita oo aan dadkooda iyo ummaddooda la jeclo ka ahayn caqliga daarood bay ku shaqeeyaan ilaahay baan kugu dhaarshiyey ninka muqdisho sheeganaya ee beledweyne sheeganaya ee sidee buu madaxweyne uga dhigtaa nin garbahaad la ka yimid sidee buu ra-iisul wasaare uga dhigtaa nin ka yimid oo u maamula caqliga waxaan idiin sheegayaa dadka liita ee xun waa siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta hawiye hooyadaa qarxaysa iyo dadkaa qaxoontiga dhadhaab ku jira iyo dadkaa silicmaryaasan embiyaa haysan enlaydhka haysan inta cashuurtoodii laga qaado garowe iyo boosaasay iyo kilka shanaad iyo gaarise la geynayo sabab waxa uu ah siyaasiyiinta hawiye iyo suxufiyiintooda oo noqday dad jaahiliina cawaana siyaasad garanayn dameerlayaala kolba meel loo jeediyo markaa shacabkaasi waa masaakiin ilaahay dhibtaa ka saaro horta ilaahay dhibtaa ka saaro hadday inuu wax kala garanayaan dee wixii ay ku baabe'een ee cabdilaahi yuusuf kula dagaalameen ee efweyne kula dagaalameen ee ay maraykan kula dagaalameen ee shabaab kula dee maanta aayar gacantooda kamay wareegteen oo nin afweyne adeer u yahay madaxweyne umay doorteen walaalayaal aad iyo aad baan idiin salaamayaa innaga dadka shacabkii waxbay noomay geysan waxaynu sanna waa siyaasiyiinta weeye waxa barobogaandada iyo dacaayadaha mar walbay nagu walaana waa faqash cid kale maaha oo kolba shaadh bay soo adeegsanayaan mar xaggii fanka iyo suugaantay kaa gelayaan mar xaggii shaadhkii soomaali weyn mar xaggii sinjiyaddii soomaalinimadii marba meel bay soo adeegsanayaan waxaan idiin sheegayaa intay noogu daran baan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo boofaras tabacasar waa nin mareexaan afweyne adeeru ah ma garatay allaahuma salli calaa maxamed ninka la yidhaah shiina culay waa nin majeerteena moodeelkii foosiye gaabo ee barnaamijyadii hore idinku soo qaaday waa majeerteen ninka la yidhaahdaa caydiid cagaarane ee wariyaha sheegta waa nin isaguna majeerteen oo daarooda allaahuma salli calaa maxamed b b c-da kaale cabdinuur maxamed sheekh isxaaq ninka la yidhaah ee madaxu caddaaday waa 90 jir ee cunfiga iyo cadaawadda iyo xaasidnimada b b c-da la fadhiya waa majeerteen cabdilaahi yuusuf mareexaan buu ahaa cabdilaahi yuusuf mareexaan buu ahaa way badan yihiin ma soo koobi karo dadka dacaayadaha iyo miidiya siyaasiyiintooda nimanka midnimo soomaaliyeed iyo soomaali baanu nahay meel walba la taagan oo soomaaliya had yaa kuu diidan inaad soomaali tahay soomaali waa sinjiyade ma waxa lagu yidhi soomaali ma tihid maxaa meel walba aad ula taagantahay soomaali baana iyo ummadda soomaaliyeed waa walaalo beentooda way ku shaqaystaan calankan buluugaana caalamkay kaga tuugsadaan markaasay argagixisada iyo ku soo hubeynayaan iyo burcadbadeedda iyo balaayo dhan kawdhaddeed waxay ku odhaya soomaali baana soomaali maa hadda way shakisan yihin qofku haddaan anigu soomaali baana dee soomaali mooda waa sinjiyad waan ku soo dhashay cidna kalama tashanaya inaan soomaali ahay haddaan mar walba ku idhaahdo soomaali baana ay ka war madaxweynaha ummadda soomaaliyeed xoogga dalka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed wiil soomaaliya war soomaalinimadu waa sinjiyade ma shaki baa kaaga jira inaad soomaali ahayn dee dee haa soomaali ma tihid markaa ismaaciil jabarti baa ku dhalay waxaad bucur bacayr waxaad ka soo jeedaa yeman dee markaa dareen baa kugu jira adiga mar walbana waxaad la taagantay soomaali baa war soomaali waanu nahay waanannu ahaan doonnaa waanannu ahayn cidnoo diidaysaana ma jirto cidna kalama tashanayno waa sinjiyad waa dhalasha soomaalinimadu markaa walaalayaal dadkaan idiin sheegayaa waa dadka aad iyo aad baan idiin salaamayaa
dagaalka weynu wadaynaa nimanka waa fashilinay maanta way qaawan yihiin banaan cad bay taagan yihiin meel alla meel ay ka hadlaan iyo meel ay wax ka sheegaan ma jirto xadhigoodii baanu qabannay ummadda soomaaliyeed waxa isku dirayay ee gaalow adeegsanayay ee lixdankii kala dilay ee aarsanaya ee dhul aanay lahayn doonaya ee masab aanay lahayn doonaya way caddahay way idiin muuqataa waa faqashti weyn innagu marka haddaynu reer soomaaliland nahay dee meel baynu iskaga xidhnay innaga waxa ay noogama sheekeeyaan kama qaadanayna waxa nin ree budhcadbadeed laari intuu argeysa tago ma odhan karaa midnimada soomaaliya waa muqadas xaarmaajo soo madaxweynaha soo ma aha muqdisho ma tegi karaa berbera hargeysa ma tegi karaa ma odhan karaa midnimada soomaaliya waa muqadas bal caraa tago ha idhaahdatee waxaa ku dhaca dee ma odhan karo mana tegi karo nin kasta oo siyaasiya oo daarooda amba cid kale ah markay soomaalilan tagaan soomaalilan waxbay qabsatay waa dal jiro weeyo marka hadda hargeysa tagaan markay ka soo noqdaan unbay afkale ku hadlaan waxaan idiin sheegayaa dee waxay nooguma sheekayn karaan soomaalilan intay tagaan ma odhan karaan midnimada soomaaliya waa muqadas iyo midnimaan ka shaqaynayaa iyo dee waynu garanaynaa innagu dee waxaanu leenay soodigii midnimada dumiye adigu lixdankii markaanu calanka kuu keennay maxaad ummaddii waxa suuqday haddaad islaamnimo iyo soomaalinimo iyo mataqaanaa walaalnimo iyo ehelnimo dhowrayso maxaad sidii arxandarrada ahayd dadka ugu xasuuqday weli lama arag diyaarad intay meesha orboodka ay ka kacday dib u rushaysa caalamka laguma arag cadaawadda iyo axmaqnimaday qabeen hadday in uun soomaalinimo xeerinayaan maatida iyo carruurta iyo maxasta sidaa ma u geli lahaayeen muqdisho sidaa ma u geli lahaayeen dee waynu garanaynaa innaga waxay nooguma sheekayn karaan laakiin dadkan muqdisho dega oo 30 sano jahwareeray oo madaaficdii sidii loogu garaacayay amisoomu jiidhaysay ee qarax way waalan yihiin caadi maah cadowgoodiina sida waxoogii ma kala garanayaan way jahwareereen cid ay aaminaan iyo cid ay raacaan iyo cid ay rumaystaanba way garan waayeen dadkaa jahwareeray 30 sano madaaficda lagu garaacayay la qarxinayay ayay huhaada ugu sheekeeyaan markay lacagtaa yaree dekedda muqdisho ka soo baxday airbood ka soo qaataanna calankiisu taaganayaa budhcadbadeedlaan wuxuu leeyahay anagu puntland baanu nahay kismaayuu taaganaya wuxuu leeyahay anagu jubbaland baanu nahay jubbaland meesha ka saar haddaad midnimo soomaaliyeed doonayso oo puntland ka saarte oo soomaaliyaan ahay dhadde muqdisho marka tagtana soomaaliyaad ku faanaysa oo calankii buluugaad kor u qaadaysa garowo marka ku soo noqotana waxaad leedahay puntland baanu dowladda puntland maxaa dowladda waa laba gobole oo weliba meeshanka la yidhaahdo garowo la yidhaahdo budhcadbadeeddii baa dhistay 2010 baa la dhistay 9 gobol bay sheegtaan oon adduunka jirin nimanka waxaan idiin sheegayaa nimankan wax kale ma rabaa 9 gobol nimanka doonaya ka waran qabiilka 9 gobol doonaya ka war ogaadeen kismaayo 6 gobol buu doonaya waana ogaadeen ninkan garowo fadhiya ma jeerteenna 9 gobol buu keenaya xagguu ka keenaya sidii uu ku heli lahaa buu falogeed gal ayuu wadaa waa nimankaa nimanka doonaya in ay soomaalinimo sheegtaan sool sanaag iyo cayn bay sheegtaan sool sanaag ayay sheegtaan ninkaa ma jeerteene garowo jooga sool sanaag iyo cayn buu rabaa ilaa gaalkacayo gobolka mudug buu doonaya oo qabiilo sidiisi ku nool yihiin damacaasuu wadaa ninka jooga baashii jooga muxuu ahaa ii soo sheeg kismaayo ee intuu ciidan itoobiyaan meesha ku qabsaday ab yeesir aanu lahayna ogaadeen ee axmed madoobe la yidhaahdo meelaha kuulibu ahaayo wuxuu ka shaqayn jiray guryuhu dhisi jiray ninkii unbaa ciidan itoobiyaan inta la soo siiyay meesha qabsaday 6 gobol buu doonaya oonu ab yeesir u lahayn sideebay wax ku dhismayaan marka dee ninka ka qaadanaya qabiilka ka qaadanaya miyaanu doqon ahayn liita dee innaga waxay nooguma sheekeeyaan inoomana iman karaan wax kasta oo ay wadaan baynu la fahmayna siyaasad kastay wadaan baynu la fahmayna caalamkana inagagama badinayaanoo innagaa kaga horreynay adduunka reer sheekh saxaaq dee ayaa ugu horreeyay wax dhoofa ugu ilbaxsanaa luuqadna inagagama badinayaan caalamkana inagagama badinayaan meel soomaalina inagaga badin maayaan
markay adduunkii nagu kari waayeen ee la dhageysan waayey ayaa xaggii Soomaalidii naga soo mareen. Maxay sameeyeen? Dacaayado iyo propaganda ay sameeyeen. Waa cunsuriyiin, waa Soomaali diid, ummad Soomaaliyeed bay kala goynayaan, kan iyo kan shaarkii Soomaaliyeed bay noo soo gashadeen. Meel alla meel ay naga soo meereeraan markii waayeen. Iyagoo Puntland, amba Jubaland, amba Kilishanaad, iyagoo ogaadeen. Amba Mareexan, amba Dhulbaanta, amba Warsangeliye. Intay qabiilahaani noogu imaataan, dee nooma soo badheedhayaan oo sidaynu inagu ugu badheernay inagoo qabiila, dee iskama keen celin karaan. Kuma soo dhici karaan. Mar Itoobiyaan bay sheeganayaan. Mar Maraykan, marba meel bay u cararay, mar Soomaalinimo. Maxay yidhaahdaan? Markay libinteenna qarinayaan, waxay yidhaahdaan Itoobiyaan ayay soo kaxaysteen bay yidhaahdaan oo dacaydaasay noo geliyeen. Itoobiyaan bay soo kaxaysteen oo ay basaasiin u yihiin bay yidhaahdaan. War maanta ma Itoobiyaan baa nagu dhex jira? Bal car haynoo imaadaan waa kaas. Ma Itoobiyaan baa nagu dhex jira? Cidda Itoobiyaanka wadataa waayo ee xamar keentay, ee Kismaayo keentay, ee caabud waa keentay, garbahaadla keentay, ee Puntland keentay, kilka shanaad dee waa kaa dabaqoodhi buu qaatay dhulkii Soomaaliyeeda lagu baaba'ay ee adduunku nagaga baaba'ay dowladdii ku baaba'ay waa kaa amxaarada noqday yaa Itoobiyaanka wada. Bal wax aad arkay soo caddaanay kaa dhaadhicinayaan ka war inaguma soo dhici karaan, qabiil ahaanna inooguma soo dhici karaan, adduunkana inagagama badanayaan inagaa kaga ilbaxsan. Haddii ay caalamka noqoto Yurub iyo Maraykan iyo jaamacadda carabta dee magaceenniiba ayaynu kaga mid noqonnay. Afweyne waa la diiday, koonfurta Soomaaliya waa la diiday markii hore. Reer Bani Haashim baynu noqonnay, carab baynu noqonnay. Taariikhdeenniibaa laga helay Maka, Ciraaq, meel walba Yeman. Sidaasaa jaamacadda carabta uga mid noqonnay. Ingiriiska innagaa barnay, BBC-dan ay nagu dhibayaan innagaa furannay oo Ingiriisku noo furay. Innagaa ilbixinay hadday fan tahay, hadday suugaan tahay, hadday luuqad tahay. Waxbarashada innagaa barnay markii lixdankii aan u tagnay, waxna ma qoray, waxna ma akhriyay. Markaa ilbaxnimo iyo carab iyo meel walba inaguma gaadhayaan. Mar hore ina baabiin lahayn sidaa qabiilada koonfurto Al-Shabaab iyo waxay nagu sheegi lahayn. Markaa inay kolba shaar Soomaaliyeed iyo fanaannimo iyo wax ku soo meeraystaan. Ninka fanaanka Soomaaliland jooga waa xor. Amba Soomaali ha noqdo, amba Soomaali ha noqdo, waa xor. Soomaalinimaduna waa sinjiyad. Cunsuri hadduu wax cunsuriyadeenna waa xor. Muxuu cunsuriyadey? Wax alla wax cunsuriyadey ma jirto. Maxaynu cunsuriyadeyna? Gaadhiga garoowga ka baxa Hargeysa u tagaa, ninka Muqdisho ka taga Hargeysa u tagaa, ganacsiga hooyada Badawina muuska ka qaataa si sharaf leh Hargeysa u tagtaa, cidi lama hadasho. Roog cas baynu u dhignaa, way soo dhowan. Maxaynu cunsuriyada? Siyaasadoodaynu cunsuriyadeyn. Maxaynu cunsuriyadeyn? Fajida iyo dhibtay nagu wadaan baynu cunsuriyadeyn. Sirtoodii oo dhan baynu garanayna. Marka kolba meel bay naga soo marayaan, waa cunsuriyiin, waa Soomaali diid, waa kan iyo kan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tallaabo kastay qaadaan waanu la qaadaynaa, waanu fashilinaynaa. Haddii ay Soomaalilan kala qaybinayeen oo ay islaayeen isku mashquuliya qabiilada Soomaalilan, annaguna waxaanu tagi doonaa koonfurta Soomaaliya. Dabeetana si toosaanu u kala guri doona. Dir baanu noqon, ir Soomaalaanu noqon, hawiyaanu noqon, biyamaal baanu noqon, baajmaal baanu noqon, annagaaba kaga dhul badan koonfurta Soomaaliya marka sidaa noqoto. Ilaa Muqdishaanu ku faanaa, Kismaayada ilaa iyo Galmudug, Shabeellada hoose, Garbahaar, maxaa ku dhahayay ilaa iyo Garbahaarleedan iyo Gadadan iyo dir baa leh. Run run markay noqoto, hadday farahay nagala bixi waayaan awdal isteed iyo khaatumiya waxbay sheegsheegaan oy buunbuuniyaan, innaguna toos baynu koonfurta u tegayn. Xamar baynu ka degi, xamar ayaynu ka degi. Ma annagay xamar wax qarxan nooga dhigayaan? Xamar hawiyaa leh, banaadiri baa leh, dir baa leh. Dir baanu noqon oo ir Soomaalaanu noqon. Dabeedna bank badkaanu soo dhigi, waa laydin buufin mar labaad sidii afweyne. Waa faji baa la ciyaarayaa, waynu la ciyaaraynaa. Beelaha banaadiriga ha la soo dhaweeyo, dir ha la soo dhaweeyo, hawiyaa la soo dhaweeyo. Fanaaniinta reer Soomaalilan Muqdisho ha tagaan,
أحمد سكي فعل هوتجو مقدشو بل تعيار يام بين الله عيارينا أنا جسوم مقدشو نوجمان دكان وحقرها مقدشو وديجان كيجي تي إن الله عيار يام بين الله عيارينا ما هي مقدشو نوجد دكان يام وحكله ما هي نوجد دكان يام دينكو قروه شقكم لي لكن مقدشو حق بين اللهنا هنتي ديني بطالة ديجان كيني وعي وين الله قولنا ناباش تي ودان بين الله ودنا بركة عدة سومالي نقطة يعدة مدن ما كشقيسة يعدة مسلم نقطة يعدة سومالي دي بعتدا كوتا بنان كيو صوب حساد دي لهيلا إنه سومالي لنا أو على كان توحيد كله أيه نقدر نحتاجنا مقالة مقدس على كان بلو قدي كيدور ميجا قلنا وين بدلنا على كان توحيد كله نكتاجنا أو إنه مركة كتاجنا أو شمال هذا وسكة تاجنا أو إنه بلد وين كتاجنا وأنا أقولي أجدت وين والله فتش ده وين الله عيار الناس صح يجاي نوبل أوي إنكو مركي أراك وفرت الصومال يوم بين أورن شرني والله بدلهم بين هو ده حساب تام شرني يجاي أنت إن عنصر يديين النصيحة للقرية أسمران يعساق يدل بانتي خاتمي أو دلست إنك على ساري يجاي نفرجلي يجاي مال والبعار ريا إنكو نوين نفرجلينا وين نبيرا ولا عليه نجرب استعنا هوية دير بنا ديرجة وين حل الله مجعابة سومالي لها الجسور دويه قربها الجسور دويه مركع عدة إنه قدر شرته يدا صوب حتونته سياسة وينو بلارينا إنا أديات بايدي سلام يا اعترافك قعنت إنه كشرة وحصار كأن الله صوب حي بلها هوية نايم كأد بين نوع اعتراف سنهين واللي بوي كده واقع دونا ندي لايرا مالين دو ديرنا وين اعتراف سنته هاي بنا ديرجة dadk banaadiriga la yiraahdo muqdisho iska la iyagu ee cadcadka iyaguna way naxtiraafsan yihiin marka debal waa wal arki doona ninkii roomba reerka u soo haray banaadirigu way naxtiraafsan yahay hawiyo way naxtiraafsan yahay dir way naxtiraafsan waana ku qasban yihiin inay naxtiraafaan haday doonayaan inaynu badbaadino oo aynu muqdisho badbaadino oo aynu balad weyna badbaadino oo aynu mudug badbaadino shabeelada oo sabadbaadino هاينا اعترافان وانا نقرب تاغن نساعد لغا بلاو اهدياد بان والا ايدي السلام ايا فيديوغا شير قرأي هاو شوين ووضينا واحا كولي غالا يرير تاريخ بان كولي انها دي لهاي لهادو ربادان كريم بان ادلا ايا ايدوكو شير تا ايا لايكت ايا كومنتيغا يالا اينا قا بادينين انتاهم بان نقود ديلا لكن تاريخ ايا متقانا رون ايا دقال يا أف إنك جمّا بدينا يعني أنت أي نقود دلنا واحد وين نقول ببيج بوس سمستين شو كنا قف بعيا شركرين يا لبعتو كنا قف بعتاونا يا دقيقة ديبا أنت سين إنك بدين لكن هذين ونوع فعل كأنه أو أي نبالك سيدينه والله أرحدا إنك تجبيننا أرحدا شرتا لايكتا كومنتي وحقينا ما أنت أود بين كلنا برابل شده هوية إن تاجرسن dir baan taageersan banaadiriga ay na taageersan maxay naga galay waa walaalahe weynu garab istaagnaa iyaguna ay na garab istaagaan marka wixii nagu dhex jira cirkeenu ku laxaamadeena siyaasadda waa la furfura fajiib ay la ciyaaraya cunsur dambe cid ku sheegmayso ee Soomaalidiidna cid ku oran mayso cid cunsur iyo Soomaalidiidda kugu sheegaysay waa faqash cid kala maaha dambay ku wataan idda ay dhaafi waayeen Soomaali mar hore baabeen lahaayeen ay qabsan lahaayeen waa reer Soomaalila khaasatan reer Sheikh Saxaaq bi Marwaay weynu la ciyaarina baash aad iyo aad baan idin salaamayaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan idin leeyahay guul iyo gobnimo Soomaaliland ha jirto ha noolaato ciitiraafku gacanteenu ku jira weynu guuleysanayna xukuumaduna way dadaalaysaa burco aad baa loogu gurmaday dhalishii aanu dhalinay wax badan bay bedeshay dhalishayaan qabiil loo arkay Soomaaliland markaan u dhalayna madaxda la xajiclaan u dhalayna ma aha nacayb qabiilkoodana ma nabcin inaannu cashuurteena ku xisaabtano dawladeenu na wanaagsanaatayno rabnaa cadawga inagu badan Soomaaliland ha noolaato saddexda xisb qaranna ha noolaadaan waynu guuleysanayna burcana waa loo gurmaday aad baan ugu farxay diyaarada dawooyina la geeyay maasha Allah tabaarakalla ma ogolin shacabkeenu inay laba gacmood ku dhibaatoodaan burcaha noolaato berber ha noolaato argeysa ha noolaato
قبيلي وشالي أوضل سول.